السلام عليكم معلم المحكمة ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قريش أجويرا يي إن أي رميان الله سبحانه وتعالى وإسلام كقاتان وحكلا كل مي مدح أبيك يبين يدباته وحو الله سبحانه وتعالى كسود دجيي قصدا أصحاب القرية وحو نفري إن أكشى جهر تودا سئو وحسوسيو وحي كدعي أصحاب القرية تاصلوا لجيدو إن أي كوانا قاتان وأي نبي الرميان صلى الله عليه وسلم علنا سبحانه وتعالى وحو يري واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون علماء تاريخيان وحي ليهين قريداس وحي أهيت أنطاكيا وكتال تركيا ابن إسحاق وحي ابن عباس كوريي إن أويري تولداس وحي لهيت بقر لغم مقعابو أنطيكس كاسو عابد جري أسنامتا وحو الله سبحانه وتعالى أصود دري سدح كمد أهرسو شيسا أو كلاء صادق إي مصدوق إي شلوم وأو بينيي قصدان سو سعودة أيانا ميشا كلا عذي مركا هورا داوذي هدي آدن سبسكرايب هورا أسارين فضلا حد تابو سبسكرايب سي أدنو دير جلسو غنباليل كنفرو سي أيكو سو غاران موقال لدينا حيقا tuuladan aan ka sheekaynayno waxa ay lahayd boqor gaal ah oo kibir badan oo lagu magacaabi jiray Antikis wuxuuna rumaysanaa asnaamta dadkana wuxuu fari jiray in ay caabudaan asnaamta dadka tuuladan deganna waxay ahaayeen dad jaahiliin ah waxayna si indhala'aan ah u raaceen amarka boqorkooda waxay caabudi jireen oo ay weynayn jireen asnaamta wuxuu Allah subhanahu wa ta'ala doonay in uu iimaanka ku hanuuniyo dadka tuuladan wuxuu u soo diray laba nabi oo kala ah saadiq iyo masduuq boqorkii markii ay u yimaadeen rusushan waa uu diiday wuuna beeniyay intaas kadib waxay bilaabeen dadka in ay iimaanka ugu yeeraan dadkiina waa ay diideen oo ay beeniyeen wuxuu Allah subhanahu wa ta'ala soo diray rasuul saddexaad si uu u ayido dacwadana ugu garabsiiyo Allahna subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri idh arsalna ilayhim ithnayni fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursaluun saddexdii nabiba waxay isku tageen ama waxay isugu tageen tuulada waxay dadka ugu yeereen in ay Allah subhanahu wa ta'ala rumeeyaan oo ay keli yeelaan waxayna u sheegeen in Allah subhanahu wa ta'ala tuuladan ugu soo diray in ay dadkeeda ka saaraan jahliga iyo shirkiga balse nasiib darro qofna kama rumeynin waxayba u ekeyd in ay la hadlayaan dad dhagoolo ah oo aanan waxba maqlaynin waxayna ugu jawaabeen ma waxaad rabtaan in aan warkiina rumaysanno idinkoo dad nala mid ah oo aan waxba nooga duwaneen tanina waa xujjada mushrikiinta iyo mujrimiinta casri walba oo la joogo mar walba oo Allah subhanahu wa ta'ala u soo diro qowm rasuul waa ay beenin jireen waxayna ugu jawaabi jireen siduu bashar nala mid ah noo hanuuninaya oo caqiidada aabayaasheena nooga weecinaya rusushii waxay dhaheen ayagoo rajo ka qaba in ay rumeeyaan alla waa uu og yahay in aan nahay rasuul la idin soo diray haddaan ahaan lahayn kuwa alla beenka sheegaya si adag ayuu noo ciqaabi lahaa dacwadda alla subxaanahu wa tacaala ayayna la banbaxeen mana aysan isdhiibin markaasay dadka tuuladan dhibsadeen rusushan kadib markii ay beeniyeen oo ay ihaaneeyeen walina kama suulin in ay ugu yeerayaan cibaadada Allah subhanahu wa ta'ala iyo kaliyeelidiisa maadaama aysan haysan xujjo la qaadan karo oo ay ku beeniyaan oo ay rusushan isaga celiyaan waxay bilaabeen in ay baasaystaan rususha Allah subhanahu wa ta'ala waxayna ka baqeen in dad ayaga kamid ah ay rumeeyaan oo ay kharribaan tuulada waxa uu hanjabay boqorkooda wuxuuna ku yiri haddii aad joojin weydaan dacwadiina oo aad naga tagi weydaan وأن إذن عقابي دونا ولبا إذن رجمين دونا مركاسد رسوشي مرجين وحينا كقوستين جهلجا إيو إسلوين إذا قام كوذا إيدو بوقاس لججرو وحا هالمر لأركي ننتو لدى جيس كذا دجنا أو يميت أساقو دجدجايا أو أردايا كدي مركو مقليسو بحد رسوشا الله سبحانه وتعالى وحونا قوم كيسا كويري محادن الرمين رسوشا أيقون إذن كويرا يا خيرك إيا وناقا وليبا أيقون إذن كربين حولو إيا وجرو أما مدنا نين كان مقعيسا وحال أورنجري حبيب بن موري وحال يري وحو أها فوندي وحين أقو يري جرين حبيب النجار وحاكالو ليري وحو أها نين حرقها سمايا وحاكالو ليري وحو أها نين قد ماشا كويا لي إساقا عبادي سنجري والله أعلم وحو لح استاغي سفكي رسوشا أساقو قومكي سأقو يريا إن أي الله سبحانه وتعالى رميان وأي كلي يلان وأي كتغان أسنامتا عن وحباء الترين وحنا كالبين مركاس بو أجيستي سدحدي نبي وحونا كويري مرقاتك هذا أنيق إي قومكي يقبا وحان رميني الله آد نقو يريسان قومكيجيو إذن كنا وحمقلا أو رمية سيدا أو كله مركز أيجو آد أجا عريسن وحو سمايي ويركو قادن أو أي ديلين وحاليري وأي رجميين وحاكلو ليري وحيكود ديلين دربو يهرانتي لعنهم الله مركي نفتي سسمدا لو قادي ملائكة أيا صوت تستي جندا إيو وحكو دحجرا إيو أوناك إيو راحوة إيو قروح إيو دوك waxayna ugu bishaareyeen in uu galayo markaasuu wuxuu yiri qala ya layta qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin Habib wuxuu tamaniyay dhimashadiisa kadib in ay arkaan qowmkiisa sida qiimaha badan ee Alla subhanahu wa ta'ala ugu abaalmariyay si ay u rumeeyaan sidiisa oo kale wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo cafis badan balse su'aasha taagan ayaa ah muxuu Alla subhanahu wa ta'ala ku sameeyay mujrimiintan siduusa uga aargoostay Alla subhanahu wa ta'ala wuxuu yidhi وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين تبردريدو دولنمادو دا أوغي إلى هاي أمباهنا إن أعيدا دنبي أدرو مجرمين تان مفسرين توحي إراهدين wuxuu Alla subhanahu wa ta'ala u soo diray Jibriil alayhi salaam markaasuu labada albaab ee magaaladooda laga soo gali jiray qabtay markaasuu halmar ku qayliyay markaas xooga qaylidiisa awgi codkooda ismaqli waayeen ayaga dhanna wadnaha ayaa wada istaagay hal ruux oo dhaqaaqana kama soo harin taasna waxay ahayd ciqaabta uu Alla subhanahu wa ta'ala u soo diray dadka degan qaryadaas kuwaasoo naftooda dulmiyay Allana subhanahu wa ta'ala la culowtamay wuxuu Alla subhanahu wa ta'ala qisadan ku soo dejiyay kitaabkiisa Qur'aanka ah si qureysh iyo dhammaan dadku ay ku cibra qaataan waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan haddii aad ka heshay fadlan taabo like-ta asxaabtaadana u sii share garay hana iloobin channel-ka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirigeliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga gambaleelku wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga waayo kuma filna subscribe kaliya in ay ku soo gaarsiiso muuqaalada xiga fadlan hadda yicin in aad taabato gambaleelka waayo wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan qisooyinkeena xiga tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu